Ja. Naag naag ka adag ma jirto. Ana markaan dagaal galay laakiin waxa isku arkay asxaabey ila fiiriya. Dagaalka markaan galay dagaalkan gal laakiin waxa isku arkay. Dagaalka markaan galay waxa isku arkay ni sheega. Waxaan isku arkay in dagaalka qofka aniga yani niyadeeda dagaalka ma ku jirin be. Ya? والله بالله لا أمركز هلا انا دغالك